بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلهم وراكسن داوديال كسو دواده برنامج كيني دبك هادل ان الابا هبن مدى فيتكي مركا اي تاي بريغا افريكا ان كفلان قين جيري ارماها كلا دوون سياسه اي وليبا موضوعيه مركاسي انو اسلينا هي ومهم ان برشده الصوماليات لو فلان قيو اما لو سو بانديغو برنامج كان عاوة سيدة عاد عوان كبا كاركتان وحان كغا هادلي دونا ورمورتيات كي حالي كسوا بحي صدح الدولة قبولاد كونفور قلباد هرشابة اللي اي وليبا قل مدو كاسي او دبسو عدي اماد دار هنا شركي جرائد شالي مقالة دا قروة اي كوقبتين لبدا الدولة قبولاد جوبالان اي بنتولان ارين تاسي اي انو ايه دونا dad badan oo siyaasadda Soomaaliya falanqeeya markii shalay magaalada Garoowe ee xarunta dawlad goboleedka Puntland oo warmurtiyeedku kaga soo baxay ay ka soo saareen labada dawlad goboleed ee Jubaland iyo Puntland oo iyagu dibad joog ka ahaa kulankii dhawaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee Dhuusamareeb 3 waxa ay u arkayeen in go'aankii ama heshiiskii Dhuusamareeb 3 ka soo baxay oo waxba kama jiraan ka dhigayo oo hadalka ka soo yeeray labada dawlad goboleed ee Puntland iyo Jubaland maadaama oo ay iyagu sheegeen in intii ay kulanka garowa kulahaayeen ay wada hadallo khadka telefoonka la lahaayeen ama wada tashiyaan raade dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba dawladaha kale ee xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliya oo ay Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo waliba Galmudug ula jeedaan waxa ayna sheegeen in loo balansan yahay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shir lagu qaban doono shirkaasina ay ka qayb gali doonaan sida ay hadalka u dhigeen sidaas daraadeed waxa loo arkayay in shirka dambe ee magaalada Muqdisho ka dhici doona ay macquul tahay in shanta dawlad goboleed iyo waliba dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku arinsan doonaan isla markaasina ay go'aan rasmi ah laga yaabo in laga soo saaro si walba ay ahaataba isla xalay fiidkii ayay saddexda dawlad goboleed ee Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo waliba Galmudug waxa ay soo saareen qoraal wada jira oo jawaab u ah qoraalkaasi ka soo baxay ama bayaankaasi ka soo baxay magaalada Garoowe. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ku qoran ee ugu muhiimsan bayaankan ay xalay sida wada jirka u soo saareen iyo waliba sidoo kale marka dhanka siyaasadda laga istaago waxyaabaha laga dheehan karo ee waxaan baarsan yahay bayaankaasi ka soo baxay saddexda dawlad goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo waliba Galmudug. Waxaa ila jooga falanqeeye sare ee Jaamac Galad oo barnaamijkan alaaba inoo falanqeeya. Jaamac Galad oo waan ku soo dhaweynayaa marka hore kadib waxaad horey noogu sii gashaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ku qoraa waan u gali doonaa aragtida siyaasadeed ee laga dheehan karo qoraalka laakiin bal waxaad soo koobtaa qodobada ku qoran bayaanka wadajirka ee xalay ka soo baxay saddexaasi dawlad goboleed ee iyagu shirkii Dhuusamareeb hore heshiiska ula gaaray dawladda federaalka Soomaaliya. Soo dhow. Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Nurow, waana kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan. Intaasi kadib marka aynu fiirino habeenkii xalay ahaa goor dambe ayaa waxaa warmurtiyeeda soo saaray saddexda dawlad goboleed ee kala ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shirkaasi ama warmurtiyeedkaasi shirka uu ka soo baxay wuxuu ahaa shir dhinaca khadka taleefanka ay ku yeesheen saddexda madaxweyne ee dawlad goboleedyadaasi, waxayna jawaab uga dhigayeen amaba ay kaga jawaabayeen warmurtiyeedkii isaguna gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ka soo baxay magaalada Garoowe ee ay ka soo saareen shirkii ay ku lahaayeen magaalada Garoowe saddexda dawlad goboleed ee labada dawlad goboleed ee kala ah Jubaland iyo Puntland, kaasi oo ay ku sheegeen in ay maxaan ku yiraahdaayto xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya marka la fiiriyo la doonayo inuu yahay mid loo dhan yahay, ayna ku sii jeedaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo uu ka furmi doono shir rasmi ah oo ay yeelanayaan madaxda dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka ah, laguna gorfayn doono ama dhidibada loogu taagi doono qaabka doorasho ee guud ahaanba dalka Soomaaliya lagu wado inay ka dhacdo sanadda 2022-ka. Marka warmurtiyeedkan soo baxay wuxuu jawaab u ahaa warmurtiyeedkaasi ka soo baxay Garoowe. Marka aynu fiirino nuxurka warmurtiyeedkan, saddex qodob ayuu ka kooban yahay. Waa kan ay soo saareen saddexda dawlad goboleed.
marka saddex iyo qodob waxa weeye koob qodobka koobaad in ay soo dhaweynayaan oo maxaan ku yiraahdaayto ay soo dhaweynayaan warmurtiyeedka ka soo baxay ama warmurtiyeedkii laga soo saaray magaalada Garoowe warmurtiyeedkaasi way soo dhaweynayaan oo waxay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin si loo sii wado dadaalkii iyo maxaan ku yiraahdaayto xusubduubkii loogu jiray dalka Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho wadar ogola labadaasi dowladoodna ay dibadjoog ka ahaayeen shirkii dhuusamo reeb sidaasi daraaddeed inay maanta tubtii soo qaadeen oo ay diyaar u yihiin inay Muqdisho yimaadaan kana qayb galaan shir maxaan ku yidhaahdaayto looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo loo dhan yahay waan soo dhaweynaynaa ayay yidhaahdeen qodobka kale wuxuu isna noqonayay amaba uu ahaa in maxaan ku yidhaahdaayto shir ay yeeshaan dowladda federaalka ah iyo labada dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi in ay shir yeeshaan oo Muqdisho ay ku shiraan iyadana waxay yidhaahdeen waa soo dhaweynaynaa oo waa ku faraxsannahay ta labaad ama qodobka saddexaad isna waxay ku sheegeen in maxaan ku yidhaahdaayto ay wixii tala ah ama wixii tusaale ah ama dadaalkooda oo dhan ay ku biirin doonaan shirka ay yeelan doonaan dowladda federaalka ah iyo labada dowladood ee Jubbaland iyo Puntland oo shirkii hore ee magaalada dhuusamo reeb ka dhacay ka maqnaa saddexdaasi qodob ayaa ugu muhiimsanaa ama nuxurka shirkii ay ku yeesheen khadka telefoonka dowlad goboleedyada Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed muhiimadiisu saddexdaas qodob ayay ahayd waana saddex qodob oo muujinaya mowqif horleh iyo maxaan ku yiraahdaayto isbeddel siyaasadeed oo horleh oo ku soo biiray saaxada siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dadaalkii loogu jiray arrimaha doorashooyinka waagaag aad baad mahadsantahay jaamacow dabcan waa sidaad sheegtay oo waa war hor leh ama maaragtay waa xaalad cusub oo soo kordhay ayaad moodaa marka la fiiriyo warmurtiyeedkan saddexdaa qodob ee aad sheegtay ay ugu muhiimsanaayeen markaan fiirino warmurtiyeedkani ma soo dhaweyn iyo isu soo dhaweyn buu muujinayaa mise khilaaf hor leh iyo kala qaybsanaan ayuu muujinayaa maya wax isu soo dhaweyn la yahdama muujinaya waxa uu muujinayaa khilaaf horle iyo maxaan ku yidhaahdaayto xaalad horle oo abuurantay oo in maaragtay dowlad goboleedyadii shanta ahaa ee dowladda federaalka xubnaha ka ahaa in maxaan ku yidhaahdaayto iyaga dhexdoodii uu loolan ka bilowday oo waxay qola rabto aysan qolada kale rabin sida aynu ogsoonnahay Jubbaland iyo Puntland waxay qaadaceen shirkii magaalada Garoowe lagu qabtay ee ay yeesheen madaxda dowladda federaalka ah iyo saddexda dowlad goboleed iyo hadda warmurtiyeedka soo saaray iyo maxaan ku yidhaahdaayto maamulka gobolka Banaadir marka waxay muujinaysaa khilaaf horleh oo siyaasadeed oo ka dhex urtay dowlad goboleedyada oo mid waliba midda kale waxay rabto iyadu maxaan ku yidhaahdaayto diideysa ama ka hor imaanayso marka arrintan yacni marka aad fiiriso saddexda dowlad goboleed kama qayb gelayaan shirka lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee ay yeelan doonaan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland taasi marka waa yacni waa fariin cad oo muujinaysa totally ba wixii labada dowladood iyo dowladda federaalka u dhexeeya ama wixii ay ku heshiiyaan in aysan qayb ka ahayn ababa ayna wax lug ah ku yeelanaynin maxaan ku yidhaahdaayto saddexdan dowlad goboleed maadaama iyagu markii ay shirka ka qayb galayeen iyagu ay dhuusamo reeb shirka kaga qayb galayeen dowladda federaalka ah iyo tan maamulka gobolka Banaadirna ay shirka la yeelanayeen kuwanu ay qaadaceen waxa hadda ay ku wari doonayaan saddexaasi dowlad goboleed totaliba bannaankay ka yihiin sida uu caddaynayo yacni mowqifka ama warmurtiyeedka ay soo saareen saddexda dowladood marka waxaa kaloo ay yidhaahdeen waxaanu ku biirinaynaa wixii tala ah si cad bay u caddeeyeen ko waxay sheegeen inaysan maaragtaayto shirkaasi uu u dhexeeyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo federaalka waxaa kale oo qodobka saddexaad ay ku caddeeyeen inay wixii aragtidooda ah iyo dadaalkooda ah ay ku biirinayaan taasina mar labaad bay waxay sii caddeynaysaa ama sii adkeynaysaa mowqifka dibadjooga ah ee ay maxaan ku yidhaahdaayto saddexdaasi dowladood ku qaateen wax kasta oo labada dowlad goboleed ay ku lug leeyihiin inaysan qayb ka noqonin marka waa arrin maaragtay xiisad horle oo siyaasadeed maaragtay keenaysa oo waxaa haatan loo baahan doonaa bal in xitaa iyagii laysu soo jiido oo iyagu ay noqdaan kuwa shirarka dowladda
lala yeelanayo ay maxaan ku dhahdaayto si wada jira iyagoo kala aragtay inay uga qayb galaan marka waa kala fogaansho horle waa mowqif horle oo aad moodo in uu xaaladii dalka Soomaaliya waji horle oo maartay to khilaaf guda ballaaran ka muuqdo oo u bixinayo marka waxaan arkaa in xaaladii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya haatan ay gashay marxalad cusub oo isjijiid horle iyo khilaaf iyo isdaba wareeg horle oo maartay to sii galeysa aad baad maasantahay jaamacow waa hagaag saad sheegtayba iyagu qoraalka marka la fiiriyo diidma ayaa laga dhex arki karaa dhinaca kale waxa ay leeyihiin waxaanu ku biirin doonaa taladeenna iyo fikirkeenna shirka Muqdisho oo ay sheegeen inuu u dhaxeeyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo waliba dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay macnaha ku jira taladeenna ayaan ku biirin doonaa ma shirkan ka qayb gali doonaaba mise waa in iyagoo meelahooda jooga ay wixii tale ahayaan ama ra'yi ahayaan ay u gudbiyaan maya waa iska afgobaadsi waa iska afgobaadsi marka xaqiiqda laga hadlayo wuxuu waa siyaasad weeyaan siyaasadda markii laga hadlayana waxa weeyaan qofku sida maaragtay kolba qaab ka yar maaragtay ugu diblomaasisan ee uu maaragtay ugu macquursan aragti ahaan ayuu ku cabiraa marka annagu shirka kama qayb galayno labadaasi dowladood iyo dowladda federaalka u dhexeeya laakiin wixii aragtidanada ah ee maxaan ku yidhaahdaay to macquulana waa ku biirinaynaa weeye marka waa sii adkayn in aysan diyaar u ahayn marnaba in ay ka qayb galaan shirkaasi labadaasi dowlad goboleed waxa ay ku lug leeyihiinna aysan iyaguna qayb ka noqonin sidii aysan labadaasi dowlad goboleed qaybta uga ahayn shirkii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee saddexda iyo weliba maxaan ku yidhaahdaayto dowladda federaalka dhuusa mareeb uga socday ee warmurtiyeedka laga saaray laga soo saaray sidii ay dibadjooga uga ahaayeen kuwaasi ayaan annaguna dibadjoog uga ahaanaynaa talada aan ku biirinaynana waxa weeye waa afgobaadsi iyo inaan maaragtay muujinayno dareenkanaga oo ah wixii dowladahaasi ay isla gaadhayaan dowladda federaalka inaana ku lug lahayn shuqulna aana ku lahayn waana suuragal go'aamada ka soo baxa naftirkooda inay qaadacaan marka waxaa muuqata haatan in ay waajib tahay amaba haatan yacni ay muuqato inay khasab tahay in mar kale dowlad goboleedyadii lagu qanciyo in ay si wada jir a dowladda federaalka ay ula wada xaajoodaan iyaga oo xitaa kala dana waayo markay qoladan la kulmayso qoladana diideysa markay qoladan la kulmaysana qoladana diideysa marka waa isjiijiid horle waa maxaan ku yidhaahdaayto caqabad horle oo haatan ku bilaabatay arrimihii la doonayay in la fududeeyo ee ku saabsanaa doorashada dalka Soomaaliya ee 2022 marka saddexdan dowlad goboleed mowqifkooda way cadeeyeen waaye waa mahadsan tahay jaamacow goolkan siyaasadeed yaa ciyaaray baad isleedahay horey waxaan u ognahay dowladaha shanta dowlad goboleed baan ka hadlayaa intii ay dhismeen Puntland ba u horeyso 20 sano iyo ka badan jirta kuwan kalena maaragtay waxay dhismeen 8 sano ugu dambeysay intii ay soo jireen ma jirin wax khilaafa oo dowlad goboleedyada ka dhexeeya marka la yidhaahdo khilaaf siyaasadeed markii laga tago labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland oo iyagu khilaafaad dhanka xuduudaha iyo waxaasi marar uu ka dhexan jiray laakiin marka siyaasadda guud ee dalka la yidhaahdo ma jirin khilaaf siyaasadeed oo 8 sano ugu dambeysay ka dhexeeyey shantan dowlad goboleed waxaa ugu dambeeyey kulankii dhuusamareeb 2021 oo ay warmurtiyeed maaragtay kulankii dhuusamareeb 2 ay kasoo saareen warmurtiyeed midaysan oo ay shanta dowlad goboleedba ku midaysan yihiin waxaad moodaa kulankii dhuusamareeb 2 iyadana way midaysnaayeen goolkan siyaasadeed yaa ciyaaray baad isleedahay ma shirkii dhuusamareeb 3 wax ka dhashayba mise waa gool siyaasadeed oo cid kale ay iyadu ciyaartay si ay ugu guuleysato in ay iska horkeento dowlad goboleedyada maya marka aynu fiirino yacni marxaladda hadda lagu jira iyo waqtiga xasaasiga ah marka aynu fiirino waxaa muuqata saddexdan dowlad goboleed inay iyagu maaragtay to aragtida ay iyagu leeyihiin iyaga oo ka duulaya diidmadii Puntland iyo Jubbaland ay diideen ka qaybgalka shirkii loo ballansanaa 15 August ee lagu qabtay magaalada dhuusamareeb marka waxaad moodaa in ay tani jawaab u tahay shirkaasi dhuusamareeb ee ay diideen saddexdan dowladood haatan anigu yacni kolley iima muuqato in dad kale ama maaragtaayto faragelin dhinaca kale ah ay maaragtaayto
ay ku dhex jirto oo ay ku dhiirigelinayso dowlad goboleedyadan inay diidaan saddex labadan dowlad goboleed shirka ay la yeelanayaan dowladda federaalka waana suuragal oo wuxuu waa siyaasad way wajiyo badan tahay way dhagara badan tahay way maaragtay tumuluq muluq badan tahay way maaragtay iska horimaad badan tahay si kasta ayaa maaragtay laysugu adkeyn karaa siyaabo duwan kala duwan ayaa maaragtay arrimahan loogu yeelan karaa maaragtay lug laakiin hadda sida aniga ii muuqata shakhsi ahaan aragtidayda waxaa ii muuqata in shirkan ama warmurtiyeedkani uu jawaab u yahay diidmadii shirkii dhuusa mareeb ay diideen jubbaland iyo puntland sidoo kalena ay ku qaadaceen go'aamadii kasoo baxay sidoo kalena ay warmurtiyeedkoodii ku soo saareen in ay tegayaan magaalada muqdisho oo shirkii dhuusa mareeb ka dhacay waxba kama jiraan u yahay oo si hor leh hadda loo gelayo shir lagu gorfaynayo arrimaha siyaasadda soomaaliya gaar ahaan geedi socodka doorashada la doonayo 2021 inay dhacdo taasi ayay jawaab u tahay marka waa ismuujin ay ismuujinayaan saddexdan dowladood oo ay ku doonayaan in ay muujiyaan doorkooda siyaasiga ah iyo awooddooda dowladnimo ama maamuleed ee ay ku leeyihiin dowladda federaalka iyo in ay khasbi karaan in maxaanku yidhaahdaayto dowladda federaalka ah ay hirgeliso go'aamadooda maadaama ay dowladda federaalka ahi aqbashay soona dhaweysay shir kale oo lagu qabtay magaalada muqdisho oo ay yeeshaan maamulada iyo weliba dowladda federaalka loogana xaajoonayo ama lagu gorfaynayo geedi socodka doorashada dalka soomaaliya marka waxaa ii muuqata in saddexdan dowladood ay doonayaan in ay ismuujiyaan oo ay awooddooda bannaan ka soo dhigaan oo iyaguna markooda ay khasbaan dowladda federaalka marka hadda khilaafkani ma aha khilaaf u dhexeeya dowlad goboleedyada ee waa loolan dhinaca awoodda ah oo mid waliba ay doonayso inay iyadu ismuujiso jubbaland iyo puntland way ismuujiyeen beeshii caalamku way diiday inay ka hadasho shirkii dhuusa mareeb wixii kasoo baxa waxay cadaadis ku saartay dowladda federaalka iyo weliba labada maamul goboleed ee puntland iyo jubbaland arrinta in lasoo maaragtay dhoweeyo oo shir rasmiya la yeesho go'aamadii kasoo baxay shalayto shirkii dhuusa mareeb waxaan ujeedaa garowe beesha caalamku way soo dhaweysay oo maaragtay way aqbashay shirka lagu qaban doono magaalada muqdisho sidoo kale way soo dhaweeyeen oo waxaa maaragtay marka qaabka ay u soo dhaweynayaan waxa weeye in laga gaadho xal waara khilaafaadka dhinaca doorashada oo arrintu ay noqoto mid guud ahaanba maamulada kala duwan ee soomaalida ay dhinac isugu maaragtay baydhaan wax ay isku waafaqsan yihiin oo ay ku midaysan yihiinna ay maxaanku yidhaahdaayto isla gaadhaan inta aan la gaadhin xilligii doorashada loogu talagalay amaba xilligii uu mandateku kaga dhacayay xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo marka tani iyaduna waa ismuujin oo ay ismuujinayaan saddexda dowladood ayna doonayaan go'aamadabaxay magaalada dhuusa mareeb xoogaa wixii tabasho ah ee ay qabaan labadan maamul in waxna laga bedelo waxna lagu dara laakiin go'aamadu ay sidoodii ahaadaan waan waxba laga bedeli karin jaamacow dadka qaar ba waxay leeyihiin ama aaminsan yihiin qoraalkan kasoo baxay saddexda dowlad goboleed farti fila soomaaliya ka dhex muuqatay bal ka war arrintaas anugu aragtidaama qabo anugu kolley aragtidaama qabo waa suuragal oo wax walba way dhici karaan laakiin aniga shaksiyadayda markaan ka hadlayo aragti ahaan yacni iima muuqata waxaa ii muuqata saddexdan dowlad goboleed in iyaguna markooda ay ismuujinayaan oo ay doonayaan in dowladda federaalka uu go'aankii dhuusa mareeb kasoo baxay sidiisa loo hirgeliyo marka laga reebo qodobo kooban oo wax ku daris iyo wax ka dhimis lagu samayn karo oo loo samaynayana sidaasi maxaanku dhahaayta maadaama labadan dowlad goboleed ay maqnaayeen laakiin ayna dhicin marnaba in la yidhaahdo shirkii dhuusa mareeb waa waxba kama jiraan sida ay sheegeen jubbaland iyo puntland oo doonaya iyagu shirkaasi inuu noqdo gebigiisuba maxaanku yidhahdaayta waxba kama jiraan haddana lagu qabto magaalada muqdisho shir rasmiya oo maamulada oo dhan iyo dowladda federaalku ay ku go'aamiyaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa xilliga ay dhacayso cidda qabanaysa iyo sida awoodaha loo kala yeelanayo heer federaal heer dowlad goboleed iyo guddiga doorashada cusub ee laga doono ma kii horaa lagu xoojin doonaa ma ku gaaruhu noqon doonaa arrimo noocaasa ama arrimahaasi oo dhan lagu gorfaynayo qoladanna waxay muujinayaan inay diyaar u yihiin shirkii dhuusa mareeb go'aamadii kasoo baxay ee 17 ahaa sidoodii in lagu qaato marka laga reebo xoogaa wax ka bedel iyo wax ku darisa marka
waxa ii muuqda loolan u dhexeeya amaba awood ku loolan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee iima muuqato meeshan hadda in ay villa soomaaliya iyadu maaragtaytay wax ka xoqxoqanayso amaba xoogaa ay qoladan saameyn ku leedahay ee saddexdan dowlad goboleed ayaa waxa u cuntamila yacni waxyaabo badan oo jubbaland iyo puntland dowladda federaalka iyo beesha caalamku ay maxaan ku yidhaahdaayto ay isla yar maaragtay kusoo dhoweynayaan oo rabitaankooda in maaragtay la yar soo dhoweynayo diidmadoodiina aan wax weyn laga soo qaadin iyagana marka saameyn gooniya iyo awood gooniya oo siyaasadeed inay yeeshaan bay diidayaan marka waa awood ku loolan maamulada dhexdooda ah oo ay doonayaan saddexdan maamul in ay ku xakameeyaan awoodda labadan maamul oo u muuqda inay ka sayid caleeyeen amaba ay maaragtay xoogaa ka sarreyso iyaga oo inta badan beesha caalamka iyo maxaan ku idhaahdaayto dowladda federaalka uba ay u nugul yihiin diidmadooda iyo aqbalaadooda sababtoo ah waxaynu ogsoonnahay maamulada keliya ee diidi kara go-aan ka soo baxay dowladda federaalka waa labadan maamul labada maamul ee rabitaankooda si cad u sheegan kara waa labadan maamul labada maamul ee waxay doonayaan badda soo dhigi kara waa labadan maamul ilaa iyo hadda saddexdan maamul ee kale kuma hayno wax diidma ah iyo wax ogolaansho ah marka laga reebo go-aamo guud oo inta un dhuusa mareeb laysugu tegey maaragtaayto lasoo saaray marka waxay iigu muuqataa arrintu inay tahay xakamayn ay doonayaan maamuladan saddexda ah inay xakameeyaan labadan maamul ee jubbaland iyo puntland oo muujista mar walba awoodo ka baxsan kuwa dowlad goboleedyada waad mahadsan tahay waa hagaag aad baad mahadsan tahay daawadayaal haddii qaarkiin haatan nagu soo biiray waxaynu bartanka kaga jiraa barnaamijkeennii dhabka hadal oo aan ku falanqaynayno caawa warmuftiyeedkii xalay ka soo baxay labada saddexda dowlad goboleed hirshabeelle koonfur galbeed iyo weliba galmudug kaasi oo daaranaa shirkii isaguna shalay gelinkii hore ka soo baxay magaalada aan idhaahdo garowe ee xarunta dowlad goboleedka puntland kaasi oo ay si wada jir usoo wada saareen labada dowlad goboleed ee puntland iyo jubbaland oo iyaga muddo dhowr beriya uu magaalada garowe shir u gaari uga socday waa hagaag jaamacow waa yahay siyaasaddii waxaad moodaa weji kala yeelatay marka la fiiriyo dhanka maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada dowladda federaalka soomaaliya oo aan ogeyn inuu khilaaf kala dhexeeya labadan dowlad goboleed ee iyagu garowe kaga shir ka soo saaray ama war saxaafadeed ka soo saaray shalayna aad moodaysa war saxaafadeedkoodu inuu u muuqday inay u kacayaan magaalada muqdisho halkaasina shir ballaadhan oo shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexa maaragtay ay ku yeelanayaan soona dhoweynayaan in lasoo afjaro khilaafaadka dowladdii dhexe waxaad moodaa haatan arrin kala soo korodhay oo arrintan saddexda dowlad goboleed ay ku dhawaaqeena dowladda dhexe doorkee hadda iyada u bannaan ma labadan dowlad goboleed ee garowe shir saxaafadeed ka soo saaray ayay soo dhaweysanaysaa oo ay muqdisho ku casuumaysaa oo ay shir kula galaysaa oo ay kula heshiinaysaa mise saddexdii dowlad goboleed oo iyagu weli ku dhegan waa in la furiyo heshiiskii dhuusa mareeb saddex ayay sii wada soconayaan oo ay maaragtay ay soo wada saari doonaan shirka ay heshiiskooda wada fulin doonaan niyo horta dowladda federaalka waxaa haystaa waa hashii laba midig le dheelmiyey dhanna uma fayooba haddii aan si kale u dhigo macar baa dhamid leh macaanaa tufid leh dowladda federaalka ama madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa hubaal ah in uu ku dhex wareeray oo uu ku dhex waashay maamul goboleedyadan maxaan ku idhaahdaayto iyagu inta badan mid waliba aragtideeda iyo rabitaankeeda ay ku socoto marka xaqiiqda laga hadlayana way adag tahay si madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu u yidhaahdo shirkii dhuusa mareeb waxba kama jiraan sidoo kale waxaa adag labadan maamul ee jubbaland iyo puntland in ay qaataan go-aamadii shirka dhuusa mareebe oo maxaan ku idhaahdaayto wax dowra aysa ku lahayn marka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waa yacni waa ninbaa waxaa lagu yidhi uu hadda ka hor laga sheegay ninbaa wuxuu yidhi walba fartaada oo xumaata filiqfiliqkaaga ma hadho oo yacni haddaad goyso kuu daran oo dee xanuunkii iyo dhibaatadii ayaa kugu sii badan oo waa foolxumo hor leh hadday kaa laalaadana dee waa dhaawac hor leh iyo maxaan ku idhahdaayto dhibaato iyo xanuun caabuqiisu uu maaragtay mar walba uu ku haynayo
مدحوين محمد عبد الله فرماش وحل لجدبون إن أوقات الدور سياسات أو أي كم وقت الدجنان شو يمسؤولية إياه إسقاطيد يبل marka hore in uu isagu isticmaalo awoodiisa madaxweynenimo ee uu maaratay dalka haatan hoggaanka ugu yahay taasi oo dhinacyada ishaya oo mid walba horta gooni kulamo ula yeelanayo oo ku qancinayo xaaladda dalka uu ku jiro iyo sida ay lama huraanka u tahay in la sameeyo tanaasulad marka uu doorkaas isticmaalo ee labada dhinac dhinac walba isaga oo aan shirki rasmi ah furmin in uu maxaa ku yiraahdo ka dhex odayeyo uu isticmaalo maxaa ku yiraahdo diblomaasiyad iyo maskax deganaansho ay ka muuqato oo uu ku doonayo xaaladda dalka inuu ku dajiyo laakiin hadii uu dhinacan u ciiro ama dhinacan uu yamaaragtay isku dayo in uu dabacsanaan u muujiyo dhinaca kale boodi sidoo kale hadii uu dhinaca kale isku dayo in uu xoogaa soo dhaweeyo ama dabacsanaan u muujiyo dhinaca kale boodi marka isaga ayaa laga rabaa in uu qaato door mas-uuliyadeed oo siyaasad degan oo maslaxadda ummadda soomaaliyeed ka turjumaysa in uu qaato in uu ka maaragtay gebi ahaanba uu isku dayo in uu ka fogaado dhinacyadan hadda iyagu isu muuqda ee muujinaya loolanka dhinaca awoodda ah in maxaan ku idhaahdaayto uu isu soo dhaweeyo haddii uu doorka qaato waxaan aaminsanahay ugu yaraan waqtiba ha qaadatay in uu isku soo dhaweyn doono amaba uu isku keeni doono amaba aakhirka ay suurageliso in shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka ahi ay meel ka soo wada muuqdaan bal haddii marka uu taa beddelkeeda ama cagsigeeda uu madaxweynuhu sameeyo maaragtaayto siyaasad uu dhinac ku soo dhaweynayo waxaa hubaala inay xaaladdu sii fogaan doonto marka dambena wejiyo kale ay yeelan doonto beesha caalamka iyo maxaa ku yidhaahdaayto dowlado shisheeyana ay soo faragelin doonaan marka si looga baaqsado beesha caalamka iyo faragelinta shisheeyaha madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayay la gudboon tahay inuu qaato doorkiisa odaynimo doorkiisa nabadoonnimo doorkiisa madaxtinimo iyo doorkiisa hogaamineed ee uu maaragtaayto maamuladan hadda u muuqda kuwo iyagu ku loolamaya awood iyo ismuujin in uu isu soo dhaweeyo oo uu mid walba ku qanciyo in loo tanaasulo maanta masiirka ummadda soomaaliyeed iyo marxaladda adag ee dalku uu galay ee ah khalkhalka dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga ah haddii arrintani ay sii socotana dalku ma noqon doono mid xasiloonaada siyaasad ahaan iyo amni ahaan marba marka ka dambaysana xaaladdu way kasii dari marka waa hubaal hadda waxa muuqday inay yihiin loolan dhinaca awoodda ah oo maamulada dhexdooda ka curtay intuuna marka sii fogaanin madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay ama mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu isu soo dumo waayahay jaamacu soo laysmo odhan karo maamuladan loolan dhanka awoodda ah iyo xifaaltan siyaasadeed midna kama dhexaynin in uu hadda yimaado loolan ay maaragtay iyagu awooddooda ku muujinayaan oo ay laba garab ugu qaybsan yihiin waxa aabbiyo hooyaba waa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo say dooniba ha noqoto cid waliba cid bay maaragtay kolley tuhmaysaa oo nin waliba qumanihiisa qoorta ugu jira oo mid waliba gafka iyo gardarada siyaasadda wuxuu saarayaa midka kale oo shaqsi yacni dhahaya khaladkaasi anuu iga dhacay ma jiro oo dee dhaqanka soomaalidaba ka mid ma aha in inta badan soomaalidu ay gafafkooda siyaasiga ah ay qirtaan laakiin markaan anigu maskaxdayda isticmaalo ama aragtida aniga ii muuqata waxay tahay qaadacaadii ay qaadaceen puntland iyo jubbaland shirkii dhuusamareeb ayaa dhalay go-aanka iyo warmurtiyeedka kasoo baxay saddexda dowlad goboleed qaadacaadaasi ama ha ku timaado mid iyaga lagu adkeeyey oo ay ka cadhoodeen shirarkii ku dhex maray magaalada muqdisho saddexda dowlad goboleed iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ama say dooniba ha ku timaado waxa uu ka dhashay loolankani yacni qaadacaadii ay qaadaceen jubbaland iyo puntland shirkii dhuusamareeb kuwaanina si la mid ah kan oo ay dalbadeen jubbaland iyo puntland ayay iyaguna qaadaceen marka waa loolan dhinaca siyaasadda ah ama dhinaca awoodda ah oo ay doonayaan maamuladani in maxaan ku yidhaahdaayto dhexdooda midba midda kale ay iskugu muujiso marka taasi kolley ma gelin karo anigu maxamed cabdulaahi farmaajo dhexdiisa ma soo gelin karo sababtoo ah haddii uu isagu qeyb ka yahayna dee waa wuxuu waa siyaasada way soo bixi laakiin aragtida hadda aniga ii muuqata waa loolan dhinaca awoodda ah oo u dhexeeya maamulada oo qoladii hore ee ka biyadiday ayaa jawaab looga dhigayaa marka ay leeyihiin yacni shirka u dhexeeya dowladda
فدرالكا يلبد الدولة قبلت وي إسكاسارين يجوا وحي كلاه حدنا بنان كإسكاسي ديجان مركا أيده ذين وحي تلاهم كبيرنا هنا مركا تلاهس أيشيان وان كبيرنا هنا ويوجيهن هنا لوجا باهنا لجنا أقبلين وح تلاه يسوي شيء ديجان أو بنان كإسكاس ومارت كورينا يانا أن عد قادنا يساتيرنا لو بهن يه إني مسكري مدن إيوا إسكافوين يا موتشين تجو أن كذا يا محمد هذايته إن يجنا مرك هذا ay dalbadaan waxa ay rabaan dawladdana ay ku cadaadiyaan qodobadii 17 ka ahaa ee kasoo baxay shirkii dhuusamareeb inaan waxba laga bedeli karin marka een de kulay madaxweyne maxaa abdullahi farmaajo labada qolo inuu u dhaxeeyo labada qolo qaabku isugu wadi lahaa ay isugu keenin lahaana isaga ay u taala awl hore xaaladu way deganay laakiin arintani waxay sidoo kale ay adkeyn kartaa een xiriirkii ka dhaxeeyay dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedyada qaarkood gaar ahaan saddexda dowlad goboleed oo hadii madoobe iyo dani ay yimaadaan meesha la yiraahdo Muqdisho oo ay mowqif isla qaataan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo si kala hadii la rabo loo arki waji kala hadii la rabo loo yeeli ee shaati kala loo gelin hadii la rabo kabada cas oo yar yar ba hadii la rabo loo gelin ee siyaasadda Soomaaliya waynu naqaanaa wajiyadeeda iyo aragtiyadeeda iyo meelaha ay wax ka fiiriso marka madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa maanta ay waajib tahay in uu muujiyo kartidiisa siyaasadeed iyo awoodiisa iyo qaabkii uu u maareyn lahaa marxaladan adag ee dalka Soomaaliya uu galay isaga ayuun baana mas'uul ah wixii xumaadana isaga ayaa dusha loo saari wixii wanaagsanaadana isaga ayaa mas'uuliyadeeda leh marka markasta talo waxay la jirtaa madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo wajigan cusub ee siyaasadeed ee Soomaaliya ay gashay qaabkii uu u maareyn lahaa way jaamacu waa mahadsan tahay gudoomiyaha aqalka sare oo dabcan aan ognahay aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inuu isagu si rasmi ah u xukumo ama u matalaanaydaa u matalo dowlad goboleedyada gudoomiyaha aqalka sare iyo wafdi hoggaaminaya waa Cabdi Xaash Cabdullaahi iyo wafdi hoggaaminayo waxay haatan ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ma isleedahay gudoomiye Cabdi Xaashi isaga ayay haatan fursad u banaan tahay in uu ka shaqeeyo sidii uu bal isugu soo yabyabi lahaa shantan dowlad goboleed saddexna aad mooddo inay dhinac ay siyaasadii ka rarayaan labana ay dhinac ka rarayaan ma isleedahay inta aan bal madaxweynaha la gaarin Cabdi Xaashi ayuu hadda door u banaan yahay sidii uu isugu soo dhaweyn lahaa maamul goboleedada ma taasi waa door gooni laakiin ma fiiriyo marxaladda aqalka sare iyo maxaan ku dhahay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo arintani waa arintii uu doonayay ninka liyaahdo gudoomiye Cabdi Xaashi oo laba qeyla dhexdood baaqada noogu jirtaad iyo kala weeyo in maamul goboleedyada iyo farmaajo ay maxaan ku dhahay kala boodaan oo maamul goboleedyada iyo federaal iyo maxaan ku dhahay aqalka sare ay dhinac qay intooda badan ay dhinac noqdaan oo halka cadaadis xoog leh oo siyaasadeed uu ka fuulo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waxa kaliya ee uu doonayay gudoomiye Cabdi Xaashi hadii uu khilaafka qayb ka noqon lahaa marka ima muuqato door hadda uu ku leeyahay gudoomiye Cabdi Xaashi isu soo dhaweyn iyo isu soo jiijid maxaan ku ilaahday to maamulada dhexdooda sababtoo ah isaga waa la fogeeyay waa la takooray madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa maxaan ku ilaahday to in hangool laba faraaq leh ku qabtay isaga ayaa siyaasadii banaanka ka istaajiyay isaguna lama qasanin marka in waa wax aad u soo dhaweynayo in khilaaf ka dhex urto madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo waliba qaar kamida maamulada dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan maamuladii ay horay ologa u ahaayeen oo wuxuu waa siyaasad oo dan joogta waxaan u jeedaa malaha dan joogta ay waxay leedahay maslaxad joogta yaani saaxib joogta malaha siyaasadu ay waxay leedahay maslaxad ama dan kooban oo markaasi looga kala faa'iideysto marka waa wax uu soo dhaweynayo ninka la yiraahdo gudoomiye Cabdi Xaashi oo uu maaragtay to markan doorkiisa awoodeed uu ku muujin karo khilaaf ka dhaxdhaca madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo saddexda dowlad goboleed laakiin isaga oo aan xukuumadii heshiis la ahayn
وأن محمد كوريا هذايتو إن لابا أو جلائم بدور كي أقل كسرة إن هذانا هو يسوسه كذا أنا عارف تاسي إمام موقته إن الحين محمد عبد الله فرماش ساحدو كسرة أقل كسرة شرعيا دستور كي بوكحد بدبي يدور كي على هاين سيدو كله وحود دي دمام با وحكسة أو أقل كسرة أي أحد إن ومحمد كوريا هذايت شرعيا سيمره هدي أي هان لهيت بو عملي كلا دوينا مشروع لي كلا دوينا إلا مهران كواها أقل كسرة إن ومارك تدور كي سكو كياشو إن سيدو كله تلوينكي يو تلبحنادي يو قرشياشي دور كنا سياسي اه يو هقامين تدالك او كلها أقل كسري مدحوين محا عبدالله فرماتشو ماشو كسري سيدا درادد أقل كسري يو هقانكي سونا مركو ذا وير ربان يقونا إن اي تلقو عيرتو مدحوين محمد عبدالله فرماتشو او لو باهدو او اوودو ذا هلكا اي كمو تيان سيدا كليا اوودو ذا كمو غان كرتانا وخلاف كدح دلا عصد دح دل مامو القبلات shirkii meesha la yiraahdo dhuusa mareeb dawladda federaalka ay go'aamada ka soo wada saareen oo iyaguna markan doorkooda maartay muujiyay awoodooda inta banaanka istaagay yiraahda wax kasto ay ku wada hadlaan Jubaland iyo Puntland iyo Farmaajo ee maxaan ku dhahay tanooma taalo halkaasii ayaad moodaa inay ka soo bixi doonto doorka oo madaxweyne maxaa ugu dhahay Farmaajo uu ula galo marka aqal ka sare way waxaad hadaa sheegtay hadii labada madaxweyne ee Jubaland iyo Puntland iyo waliba madaxweyne Farmaajo ay kulan ay saddexdan maamul kale dib u joogayeen ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho in laga yaabo in kaba yareer loo galiyo maxay yihiin baas leedahay kabaha loo gelin kara hadii saddexdan mas'uul oo iyagu ma aragtay khilaaf xoogani uu ka dhaxeeyay intii sanada ahaydba ay kulan ay heshiiska ay khilaafkooda ku soo afjarayaan ay yeeshaan Soomaalidu niyo waa taqaana oo Soomaalidu inta badan wax walba halbeeg ay ku cabiraan Soomaalida maanta joogta in waa qabyaalad ama waa qabiil oo maxaan ku yiraahdaa to hadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta inta uu kula kulmo madoobe iyo dani madaxtooyada Soomaaliya go'aamo ay isla qaataan hatta go'aamadaasi hadii ay noqdaan ba kuwi dhuusa mareeb oo sidooda ugu qanciyo oo ay la qaataan waxa hubaala in aragtida Soomaalidu aysan dhinaca caafimaadka qaba ka fiirinayn ay ka fiirinayso dhinaca kale marka way fududahay in maaratay la helo siyaasiyiin yiraahda arintii Soomaaliya waji qabiil ba yeelatay oo maxaan ku yiraahdaa waa sidaas oo waa kan marka arinta aan yani ka hadleen leeyahay ama dhinaca kale laga fiirin ama kaba ka yarir baa loo gelinay ama waxay dooniba ha noqoto si kala loo cabiri waa midaas waana sahal wayna fududahay oo mar walba yani waxa inta badan wax lagu mucaarado ama wax meesha ay yani Soomaali ugu nugu shahay marka aad rabto qof Soomaaliya oo hoggaan haya ama xil haya in aad maxaan ku yiraahdaa inta meesha uu ka nool yahay aad ka baarto waa arinta qabyaalada oo laga yaabo qof kasta oo Soomaaliya markaba isagoon ka fiirsanin uu qaato way jaamacu isha qabyaaladeed ee heshiis lagu fiirinayo maxaa loogu fiirin waayay khilaafku markuu jiray markuu khilaafku jiro iyo marka heshiis yimaado waa kala labo marka khilaafku jiro waxa weeye marka khilaaf baaba jiro oo meel laga soo galayo malaha iyagaaba kala taagan laakiin hadii ay wada hadlo way noogeen dhuusa mareeb kulamo gaar-gaar ah jiray oo ay yeesheen maxaan ku dhahdaa to saddexdaas ama labada maamul goboleed Jubaland hoggaankooda iyo madaxweyne Farmaajo markiiba rag waaweyn oo siyaasiyiin oo waliba dalkan maxaan ku dhahdaa to si weyn looga yaqaan oo xilal kala duwan soo qabtay ayaa lahaa oo ku dooday yani shir beeleed ba yani ka dhacay dhuusa mareeb oo beel ba ku shireysa oo sidana la yiri oo ma sidana wax u dhacaan marka way fududda waa aragti waxa kaliya oo ugu maaragtay muhiimsan ee Soomaalidu ay wax ku maareeytay cabiraan ama wax ku mucaaradaan ama ay wax ku soo dhaweeyaan waa qabyaalada ma aha yacni aragti siyaasiya iyo qaabka maslaxadda iyo wanaagga inta badan lama fiiriyo haddii ay maanta heshiiyaan waa shakila'aan inay soo bixi waliba siyaasiyiin tiro badan oo si cad ugu doodaya niman ilmaadeeraha heshiiyey ama saddex ilmaadeeraha heshiisay dhahda lama weynayo waliba toos baa loola soo istaagay oo shirar jiray baanta la qabtaa lagu sheegay marka waa meesha aan ku leeyahay yacni hashi laba dhib midig la dheelmiyay dhanna uma fayooba yaa Farmaajo haysata oo hadduu kuwan xaggooda u leecana u daran hadduu kuwan xaggooda u leecana u daran marka isaga ayaa maanta mas-uuliyaddu ka saaran tahay seedii uu maxaan ku yiraahdaayto uu isugu wadi lahaa ee isugu keeni lahaa waxa hubaala
marka la fiiriyo haddana naftirkeeda in uu ku yacni ay tagaan muqdisho oo la yiraahdo shir baa laga gelayaa ayaa la gelin karaa maxaan ku dhahdaa tuwaji qabiil sababto iyaga oo diiday shirkii meesha la yiraahdo dhuusa mareeb in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo isagoo madaxweynihii qaranka uu ka aqbalo maxaan ku dhahdaa dalabkooda ku aadan inay shirkii lagu qabto muqdisho ayaa waji kale loo yeeli karaa la dhihi karaa see ku aqbali kartaa marka waa mahadsan tahay waa hagaag aad baad umahadsan tahay jaamacu waa yahay daawadayaal waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka intaasi ayaanu guud ahaanba barnaamijka kusoo afmeeri doonaa haddii rabbi ka raalli noqdo aad buu mahadsan yahay jaamac galad oo inoo falanqeeyey barnaamijka afartankii daqiiqe ee haatan aanu hawada kusoo jirnay sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan sida tooska noogala socday s t v daljiri t v iyo weliba s d n inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno waa nuur iyo jaamac iyo barnaamijka dhabka hadal oo idinku dhaafaya sidaas iyo